madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaan axmed madobe ayaa hambalyah iyo bogaadin u diray guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya brofesor maxamed sheekh cismaan jawaari oo markii labaad loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya madaxweynaha axmed maxamed islaan axmed madobe ayaa shaaca ka qaaday in doorashadii ka dhacday maanta magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya ay ahayd mid cadaalad ay ku dheehan tahay islamarkaasina golaha baarlamaanka cusub ay maantay muujiyeen kalsooni iyo weliba wadaninimo madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaan axmed madobe ayaa intaasi ku daray in golaha baarlamaanka soomaaliya tallaabadii koowaad ay qaadeen ay ku guulaysteen islamarkaasina haatan loo baahan yahay in sidaan si la mid ah ay ugu guulaystaan doorashada dhowaan dhici doonto ee guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya waxaana uu sheegay in sidii maanta ay sameeyeen iyo mid la mid ah laga rajaynayo baarlamaanka tobnaad ee soomaaliya ee xilligan ay xarunteedu tahay magaalada muqdisho caasimadda dalka soomaaliya bilmunaasaba waxaan rabay inaan ka aqbalyeeyo in maanta ay doorasho taariikhi ah oo guddoomiyaha baarlamaankii ka dhacdo caasimadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee muqdisho waxaa guul ah inay doorashadaasi ku dhacday si nabada oo aan isqabqabsi iyo buuq iyo dhib midna lahayn waana waxaan isleeyahay waa tallaabooyin soomaalidu ay hore u qaadayso aana rajaynaya in markaas ay kuwa kalena sidaasoo kale ay u dhici doonaan waxaan bilmunaasaba markaa ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ahaa ana guddoomiyihii hore ee golaha shacbiga qaranka soomaaliyeed maxamed sheekh cismaan jawaari inay noqoto si taariikhiya in mar labaad loo soo doortay guddoomiyaha golaha shacbiga ee jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ayna tahay markii ugu horreysay aan filayaa taariikhda soomaaliya laba goor la doortay guddoomiyaha baarlamaanka la soo doortay sidoo kale waan u hambalyeynayaa saaxiibadaydii kale ee tartanka ku jiray ee lagaga guulaystay iyaguna sida geesinimada leh ay u qaateen in laga guulaystay guddoomiyaha waxaan leeyahay allah kuu fududeeyo waxaana rajaynayaa in isaga iyo guddoonkiisa baarlamaanka ay tahay kuwa laga sugayo inay maanta diyaariyaan haddana habkii ay ku dhici lahayd doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ee afarta sane soo socota waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo u mahadceliyo guddoonkii kumeelgaadhka ahaa ee hagayay sii waday muddadii ilaa doorashada guddoomiyaha ay dhacaysay guddoonka baarlamaanka oo ahaa ninkii ugu da-da weynaa baarlamaanka inta da-da qarsanaysa ma inta sheeganaysa waa laga yaaba ragga qaar isaga ka daaweyn inay xoogaa sanadka hoos udhigayeen isagana aad baan ugu hambalyeynaya ugu mahadcelinaya ficlan xaalad adag buu soo maray isaga laftirkiisu gudaha shacabka soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa waa ay nagu cusub yihiin waxyaalo badan oo maanta dhacdhacayaahay in xasiloonida la ilaaliyo midnimada waddanka la ilaaliyo isku duubnida la ilaaliyo wax kastana laga hormariyo danta guud oo masaalixda shaqsiga ah iyo fikirka shaqsiga ah iyo dareenka shaqsiga qofku uu qabo waxaa mar walba la hormarinayaa inay noqoto danta guud iyo maslaxada guud ficlan anigu jawaari hadda waxaan aad ugu xildhibaanadii doorteen oo ilaahay baa waafajiyey waxay ahayd waa nin farsamo yaqaana muddadii uu soo hayeyna raadad badan maanta baarlamaanka gudihiisa ay ka jiraan qofkuna maanta wuxuu u baahan yahay farsamo yaqaan wixii samayn kara ee weliba iyadoo golo cusub oo kale oo aqalka sanadka lagu soo daray waxaan rajaynayaa guddoonka cusub ee loo doorto aqalka sanadka iyo guddoonka aqalka golaha shacbiga loo doorto inay labada golo wada shaqayntoodana la ilaalin doono aan rajaynayo golaha sanadkana in loo raadin doono qof khabiira sida brofesor jawaari oo kale isaguna ka bixi doono insha allahu xilkaas guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowladda federaalk ee soomaaliya maxamed sheekh cismaan jawaari horeyna u ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee xilligan xilkiisu dhammaaday ayaa wixii haatan ka dambeeya hogaamin doono baarlamaanka cusub ee dowladda federaalk ee soomaaliya iyadoo maalinta beryaana lagu wado in la dooran doono labada ku-xigeen ee baarlamaanka dowladda federaalk ee soomaaliya maxamed khaasim cali waxar tv ga caalamiga star magaalada kismaayo